بسم الله الرحمن الرحيم بيان كسو بحي رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالية كدي مركي رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالية محمد حسين روبلة وكارك يرباهنتا ورقد بالمرسان شروع ذلك وكسو بحي حفيز كمدحوينها وحوصوصا ري بيان كان كو كحد قدب كشرعي ورقد كسو بحي مدحوينها عيوان كيدوها هكينتا أولها وزير كواد يدر درقلينتا دورشاد ذلك وامد سيعت وهرر مرسان دستور كوميلغاركا قرنكا وحونا سعاد وقوب بين أبورتي قضب كأسيديتني تضواد يساقاشانات دستورك أو أنميلنا لوغا حسن إن مدحوينوه أفرقلين كرو أو ذاها دستوريك إرز الوزارة هي حكومة ديسة لابو مدحوينوه سيكو تلقل أغوتون تاي قضب كسقال إساقاشانات دستورك حرفيه يسا A, B, C, D, E, F, G, H كواس أو دمان تودقيا حيا إن حكومة دو أي أود بوحدة أولا يدهاي دجين تسياسة دقود ee xukuumadda iyo dhaqan gelinteeda ogolaashaha iyo fulinta xeerarka maamulka diyaarinta miisaaniyad sanadeedka iyo xisaabaadkeeda dhaqan gelinta shuruucda iyo sugidda nabadgelyada dalka ilaalinta danaha dawladda magacaabista iyo xilka qaadista saraakiisha sare ee dawladda waxa sidoo kale madaxweynuhu u jabiyay qodobka boqolaad ee uu ra'iisul wasaaraha awood u siinaya magacaabista iyo xilka qaadista golaha wasiirada madaxweynuhu waxa uu jabiyay qodobka 103aad ee dastuurka ku meelgaarka ah oo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadiisu xaq u siinaya in ay hayaan awoodda fulinta ee dalka inta u dhaxeysa taariikhda doorashada guud iyo marka la dhaariyo ra'iisul wasaare cusub iyaga oo waajibaadkooda u fulinaya si cad golaha xukuumadda 4 madaxweynuhu waxa uu iska indhatiray qodobka 19aad ee dastuurka oo qeexaya muddada xilhaynta madaxweynaha oo ah 4 sano oo ka bilaabata maalinta xilka loo dhaariyo kuna ekayd 8 Febraayo ee sanadkan isagoo isku dayaya in uu farageliyo awoodaha dastuuriga ee xukuumadda si uu abuuro fowdo iyo deganaansho la'aan 5 hadaba iyadoo laga duulayo sareynta sharciga ra'iisul wasaaraha isagoo xiganaya qodobka 4aad faqradiisa koowaad ee dastuurka oo qeexaya xukuumaddu inay u hoggaansamayso oo kaliya go'aannada waafaqsan dastuurka wuxuu cadeynayaa in aanay waxba ka jirin warqadda sharci darrada ah ee kasoo baxday madaxweynaha loona aanan loo hoggaansamayn haba yaraatee ba carqaladaynta doorashooyinka iyo siyaasadeynta nabadgelyada iyo dhaqaalaha dowladda kow madaxweynaha oo mas-uuliyaddiisu ay ahayd in uu dalka ku hago doorashooyin daahfuran oo dimuqraadi ah ayaa ku guuldareystay inuu fuliyo waajibaadkaas dastuuriga ah taas oo keentay in la gaaro heshiiskii 17-kii Sebtembar 2022 oo ra'iisul wasaaruhu loo igmaday inuu fuliyo heshiiskaas si ay dalka uga dhacdo doorasho heshiis lagu wada yahay 2 nasiib darro madaxweynuhu isagoo isticmaalaya qaar ka mid ah hay'adaha amniga iyo xafiiskiisa waxa uu maalmo gudahood bilaabay inuu ku dhaqaaqo falal uu ku fashilinayo doorashada jabiyeyna heshiiskii la gaaray waxyeelaynaya awoodda ra'iisul wasaaraha isla markaana uu abuuray khilaaf baahsan taasoo ugu dambeyn uu madaxweynuhu qaaday isku daygii dhiiggu ku daatay oo muddo kororsiga ahaa kaasoo weli aanu ka tanaasulin taladeedii madaxweynuhu wuxuu bilihii lasoo dhaafay qaadayay tallaabooyin uu ku carqaladaynayo awoodaha dastuuriga ah ee uu baarlamaanka hortiisa dib ugu celiyay ra'iisul wasaaraha ee hoggaaminta amniga iyo doorashooyinka dalka waxa uu sidaas oo kale isku dayay burinta heshiiskii 27-kii May 2021 ee lagu soo afjaray qalalaasihii ka dhashay go'aankii muddo kororsiga ahaa ee madaxweynaha 12-kii Abriil 2021 uu sameeyay 4 si la mid ah xasaradihii la abuuray uu abuuray madaxweynuhu 25-kii bishii Abriil ee keeray kala jabkii ciidanka qaranka iyo barakacii dadweynaha Muqdisho warqadda sharci darrada ah ee uu soo saaray madaxweynuhu waxay daliil u tahay in aanu weli ka tanaasulin damciisi ahaa inuu dalka ku soo celiyo colaad sokeeya ama si aan sharciga waafaqsanayn uu ku sii joogo xafiiska dalka ugu sarreeya 6 dardargelinta howlaha hay-adaha dowladda iyo doorashooyinka si waafaqsan qodobada 99aad iyo 100aad iyo 103aad ee dastuurka ra'iisul wasaaruhu waxa uu farayaa dhammaan hay-adaha dowladdu in ay si caadi ah u gutaan waajibaadkooda shaqo ee u adeegista shacabka Soomaaliyeed iyo ilaalinta danaha qaranka 2 si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar 2022 iyo kii 27-kii May 2021 iyo 22-kii Agoosto 2021 ee uu gaaray golaha wadatashiga qaranka ra'iisul wasaaruhu waxa uu farayaa dhammaan hay-adaha iyo guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed in ay dardargeliyaan dhammaystirka doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka iyaga oo ilaalinaya jadwalka guud ee doorashooyinka dalka 3 ra'iisul wasaaruhu waxa uu ku boorinayaa madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya inay fududeeyaan
وفضلان قديرة دورشوين كقدشة واجبات كودا شقو سيلور دمايسرو دورشوين كدلكا أفر سوى فقسان قلب بقول تضبط بقول لبعتني تضبة فقرة دي سبب سي أما ع ي ا دستور ك قرن كصومالية رئيس الوزراء وحوفريا تلياش عيد ماذا قلب كسيدا إن أنا يكمل من أرمها سياسة دوران تلنت شرعك إيه هذا الديمقراطية إيه إلى لنت دستور كإسلام أركانا أي سي وطن واجبات ككسارا إلى لنت نبتقلية موادنين الصومالية يحصلون ذقودة قرنك رئيس الوزراء وحو قيبها كل دون عيد ماذا قرنك وكب قادين يا سيد الجيش لماذا ينفخر لماذا له أيقو أذيع يان دل كودا وحونا وحقيقنا يا إن حكومة دو أيك جو أنت هاي جوكتين تحقوق ذا عيد ماذا يقادس تطلابة كست أقرب استاق وأه جيش يعيش وتاجن دفاع دل ك إيو جود هندك الصومالية له رئيس الوزراء وحو هاست كحريق يا إن أن لا أقبل كرين إن ميزانية دقيبة كم ذا هذا الدولة الله استعماله سكب بحسن نظام كهفنان تمالية دلك وأنا إن هذا ماليد أي كتاجنانته يو جانسنانته وركتدي ورئيس الوزراء وصار صاري سقال كي بيشن أو قصلا سنيت إسلا حساب تنك يدافرنانته باق كو سيدا أو قب قلب كسد حادث دستور ككم الجالك رئيس الوزراء وحو حسوسين يا مدحوينها إنه إيراليو مبادئ داس أساسية كلا صعنانته أو ذها هي هذا الدولة ده joojiyana faragelinta uu ku hayo xukuumadda iyo garsoorka oo tusaale ay u tahay sida uu isugu dayo inuu hor istaago kiiskii cadaalad u helida Ikraan Tahliil Faarax labo ra'iisul wasaaraha isagoo ilaalinaya dadka guud iyo qaranka iyo nidaamka dawladnimada waxaan u naseexaynayaa madaxweynaha inuu joojiyo ku xad gudubka dastuurka qaranka jabinta heshiisada doorashooyinka xarqaladeynta hawlaha xukuumadda abuurista xasilloon darada iyo isku dayga sadbuursiga doorashooyinka oo ay tahay in ay u sinaadaan dhammaan murashaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha saddex ra'iisul wasaaruhu waxa ugu baaqaya shacabka Soomaaliyeed inay muujiyaan deganaansho ilaaliyaan nabadgelyada kana kuna garab istaagaan xukuumadda inay dhameystirto hawlaha doorashooyinka dalka oo hadda wadada kaliya ee u furan ee lagu baaqsan karo in dib loo noqdo afar ra'iisul wasaaraha isagoo u mahadcelinaya doorkooda waxuu ugu baaqayaa beesha caalamka inay gacan ku siiyaan xukuumadda dhameystirka doorashooyinka iyo ka hortaga isku day kasta oo lagu carqaladeynayo doorashooyinka waxuuna si gaar ah u xusuusinayaa in il gaar ah lagu hayo shakhsiyaadka ku hawlan fashilinta doorashooyinka iyo abuurista xasilooni darada siyaasadeed iyo mid amni ugu dambeyntii ballanqaad xukuumadda federaalka Soomaali waxay u ballanqaadaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo in ay xoog saarayso dhameystirka doorashooyinka ilaalinta nabadgelyada iyo dhowrista nidaamka dawladnimada si hoggaanka dalka loogu kala wareego si nabadgelyo ah wabillahi tawfiq